بيتو كسور دوا ده جولدن بيرس برايمري سكول إن شاء الله ما أنتوا حن قاعدين تونا ما تدري إني ساينس كا وارتي ده فصل قصد حاد وعن حسيت إنه هرس واقع دلني أما إنه كسر هذا دلني عشر كان يها بروبرتي أوف ماتيرياليس إن شاء الله ما أنتوا حن قاعدين تونا عشر لوسوم وديسولفين أوف ماتيرياليس ويا ده إنه عشر كان يهري سيرح سوسينو أما صغيرة دول مرنو روانك عشر كان وحا وحا بروبرتي أوف ماتيرياليس ويا سيفوينكا أما أستعمها أشياء ذا أما والحها وهي properties أستعمها مسيفوينكا of materials والحها أما أشياء ذا وهي وحن كسر هذا اللي مركا إن وهي ميكس شركو وياي لا بس شيء أو يسكت هاي أم حاك راح ذا يي ميدو بي أيا لورني يي ميكس شر مركا وهي سينو كسر دي كناي أما ساعات كسر دي كتاي كريدت شو مركا ذا هاي أما فصل كل لواط مركزه واحد صوبر تي وياي شيادة ملما وياي وذكرنا صار شيادة ملما وياي صدق أم ملما وذكرنا صار أم دم تكلا وأم ملما مركز وياي شيادة قربا وبهان مركز صار أم ملما أما حاكل هذا ياي يقال أم ملما إلا قصة ما هي كولين أما هي تين إلا قصة ما هي مركز إلا قم ينتهي كريه إلا قوي لاليه in kooli lagu sameeyo la kulayliyo suushaygi kala ugu milmo ama in lagu sameeyo heating ee oo haa ku dhaatay la kulayliyo ama in kooli lagu sameeyo oo la qaboojiyo marka waya mixing of materials ma soo qaadanay oo ay waan hoosad keen aha waya milanka ashyada ama walxaha waya mixture adab waxaanu isku jirku ama waya milanku se form ruuxa u sameysma when two materials mix each other marka laba shay oo midba midka kale oo ku midma marka ayu sameysmaya waxaan loo yaqaan solution kan loo yaqaan milanku marka waya mixture ka waxaan ku kala saari karnaa weynu seenu 10 keen hor ku soo sheegney wayahay mixture ka waxaan soo sheegney in lagu kala saari karo physically si muuqaal marka oo tusaale hadii lagu kala dhigo xaga waxaan ku raadahay laba material ama laba shay hadii lagu dhigo labada shay oo kala sonkor iyo maartii biyo dad kala garanaysaa si physically ah dad kala garanaysaa inuu kan yahay sugar kan uu yahay marka water marka waya example baan soo qaadanay marka waya inagoo sawirna soo qaadanay example kan waxa uu ahaa waya ciid sand nis ama ciid ayaan ku daranay marka water biyo ku daranay kadib they formed waxay sameeyeen marka waxa sameeyay waya solution ama milan ah way water aan saar marka milan ka kooban ama solution ka kooban ciid iyo biyo marka wayahay wanaagii sawir soo qaadanay wayahay wanaagii soo qaadanay halkoo biyo ku jiraan waxaan u geeyay marka san ciid baan u geeyay way waxay noo soo baxay marka solution kii noo soo baxay waxa water aan san way milan kii noo soo baxay waxa uu noqonay marka milan ka kooban ciid iyo biyo marka waya ay dissolving of materials wa asar kan ma ta qaadan doono insha Allah waya hadaba asar kan ma tan waxa ku saabsan yahay aynu u tagno waya waxa ku yaala page 84 ama boga 84 tanad ila boga 94 tanad marka waya si ciwaanka asar kan ka muuqato waxa weeyaan dissolving of materials marka dissolving milimita of materials ashyada marka waya milimita ashyada dissolving waa weeyaan wa milimita ama wa milanka of materials ashyada waye dissolving giba tabeli no sheegay wuxuu yahay dissolving baa lagu yiraahdaa milanku isto complete mixing baa lagu yiraahdaa wa isku qas dhamaystiran ama waxa weeye waa milan dhamaystiran of certain solids xaggaas isku milmayaan waye adkayaal gaar ah marka solid waa adka shay kasto oo adka ayaa la oranayaa solid marka dissolving adoo milanku isto complete mixing wa isku qas dhamaystiran ama waa milan dhamaystiran of certain solids halkaas ku milmayaan wayahay adkayaal gaar ah liquids marka la joogo dareeraha solids adoo wayahay waxa weeyaan adkayaasha that dissolves kuwaas oo ku milma in liquids in water wayahay adkayaasha ku milma wayahay biyaha marka la joogo wayahay when marka sugar or salt milixda ama sonkorta is mixed with water lagu qaso ama lagu milo biyo aan styrid well si fiicanna la isku walaaqo styrid waxa weeye walaaqida labadii shay markaas dhex gelinaysa marka waya aan styrid well si fiicanna la isku walaaqo oo la isku dhex geliyo sugar or salt sonkorta ama milixdu
disappears waxay ku baaba'daa and dissolves oo ay ku milanta in water biyaha marka biyihii si fiican ugu qasto way yahay biyihii way ku baaba'saa marka when marka sugar or salt milixda ama sonkorta is mixed with water lagu qaso biyo ama lagu milo biyo and stir it well si fiicanna way yahay loo walaaqo la isku dhex geliyo the sugar or salt milixda ama sonkorti disappears waxay ku baaba'saa disappears waxay ku baaba'saa and dissolves oo ay ku milmasaa in water biyihii marka way xaggan waxa noogu yaala waa laba sawir bay noogu yaala waa A iyo B bay kala yihiin waa yahay sawirkeena kooda waxa noo sheegay marka milan ka kooban waa yahay sugar and water sonkor iyo biyo marka waa yahay sonkor biyihii waa adiga arkay oo kuwa sarreeya waa yahay sugarta ama sonkortiina waa taa xagga hoose fadhida marka waa markaynu isku walaaqnaa dhow maxaa ku dhacaya way koobkii ama milankii koob biyaha midabkoodu way isbedelayaan dhadhankoodu way isbedelayaan oo biyaha caadi ahaa marka hore biyihii macaan bay noqonayaan marka dambe way midabkoodina sidii hore uu ka yara tagaya oo waayo waxa la socda ama waxa ku milmay sugar ama sonkor baa ku milantay marka way marka solution ka inoo soo baxa waxa uu noqonayaa solution ah ama ka kooban way yahay biyo iyo sonkor marka way sawirkeen labada tan u tagnay biyada xaggan waa koob biyo inoo yaala hal koob oo biyo inoo yaala way yahay waxaan ku darnaa marka hal malqaad oo milixa waa yahay waa spoon hal malqaad oo milixa haddaynu ku darno waa milixdu waxay noo tegi doontaa sida sonkorta oo kale waa yahay gunta hoose noogu tagtay si dhiig leh ayay xagga hoose noogu tegi doontaa waa markaynu ku walaaqno sidii sonkorta oo kale ayay waa yahay ayaynu waayi doonaa waa yahay disappear noqon doontaa markaa ku baabi'i doontaa waa yahay classification of materials haddaba waa yahay waxa lagu kala saaraa waa yahay qodobadan soo socda markaa waa yahay classification kala saarka of materials waa yahay ashyaada waa yahay classification of materials kala qaybsanka ama waxa lagu kala saaro waa yahay waxa lagu kala saaro ashyaada marka ama walxaha materials walxaha ama ashyaada are classified waxa lagu kala qaybiyaa ama lagu kala saaraa into their weight waa yahay culayskooda waa shaygaasi culayska uu leeyahay aad marka shaygii kale aad kaga soo casay kaga duwaysaa marka materials ashyaada ama walxaha are classified waxa lagu kala saaraa into their weight culayskooda shaygaas culaysku leeyahay conductivity of heat way yahay awoodda uu way yahay kusoo gudbinayo kulka ama heatka ama way yahay dabka aan iyo dissolving water iyo milanka uu ku milmayo biyaha ayaa lagu kala saaraya marka oo tusaaladan soo qaadano way yahay salt milixdi ama sugarta hadan soo qaadano de way yahay waxaan ugu eegnaa shaygani biyaha ma ku milmaya haa uu ku milmayaa waay conductivity ma leeyahay haa uu leeyahay weightkiisu waa hay waay hay wuu culusay markaa waa heavy aad bay culusay markaa waay hay xaggan waxa noo yaala markaa afarta yuniba ka soo sheegay aanu nin waxa lagu kala saaraa ashyaada ama walxaha waay hay waxa noo horeeyay materialkii waay hay shayadii ka hadlaynay markaa sheegay wuxuu yahay waay hay xaggan waxa noo xiga weight waay hay waa culayskiisii sheegan ma culusi ma fudud yahay conductivity of heat way awoodu ku gudbinaya heatka ama ku soo gudbinaya and dissolving of water iyo milinka ku milmayo biya marka way materialka ugu horeeya ama sheyga ugu horeeya waa xawayaan stone waa dhagaxi marka way yahay weightkiisu waa heavy waa culus yahay awoodiisu waxa ku gudbinaya xawayaan waa conductor uu gudbiya marka dabkiisu soo gudbinaya ama kulkiisu noo soo gudbinaya way yahay biyaha kuma milmayo marka waa insoluble waa shay aan ku milmayn biyaha air hadoon in baan ugu hawadii waa light way fududahay waa conductor uu ino soo gudbinaysa marka heatkii waa yahay ama kulkii waana insoluble biyaha kuma milmaysa marka kuma milanto hadaan ilaahna way yahay air binu ku milanaa biyo de waa yahay ma noqonaysa marka plastic waa shaygii plastic ah ama shaygii caag ah waa light uu fudud yahay waa yahay marka weightkiisa laga hadlayo conductivity-giisu waxa waa non conductor dabkii nooma soo gudbiya ama kulka hadaan dabka saarno way yahay de inuu isagu gubto ma way siiso gubto laakiin ma dareemayna markiiba laakiin hadaan spoon ama way yahay shay metal aan birta saarno dabka saarno markiiba ma dareemayna way yahay waana insoluble kuma milmo biyaha marka salt oo milixdi waa heavy waa culus tahay waa conductor way yahay uu soo gudbisa marka heatka iyo kulka waana soluble biyaha way ku milanta marka sugar waa sonkorti waa heavy waa culus tahay waa yahay conductor weeyaan oo soo gudbisa kulka ama waya dabka waana soluble wayna ku milantaa marka biyaha sala asar keen halka sumaanti loogu joogaya waa rajeynaya inaad si fiican fahanteen intaynu ku kulmanno asar kana asar keen waxiga waxaan kaga tegay.